ayaal xilwanaada sharafta badan iyo martida qiimaha weyn leh maanta ay taariikhdu tahay 16kii July 2024 waxaan halkan u joognaa kalfadhigii labaad ee golaha baarlamaanka ee si khaatumo munaasabadan ayaa ku soo aadeysa iyadoo ay inoo qabsoomeen hawlo waaweyn iyo hawlo kale oo weli hortabay ballaaran inoo leh hadal jeedintayda maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan idinkaga warbixiyo xaaladaha guud iyo waxqabadka maamulka SSC Khaatumo hawlaha mudnaanta inoo leh kalfadhigan inta uu soconayo iyo muhiimadda wada shaqaynta golayaasha kala duwan ee maamulkeenna mudane guddoomiye mudaneyaasha baarlamaanka iyada oo laga duuleeyo waajibaadka dastuuriga ah ee axdiga SSC Khaatumo hoggaanka SSC Khaatumo tan iyo intii la doortay loo doortay hoggaaminta maamulka SSC Khaatumo waxa uu mudnaanta koowaad siiyey habsami u socodsiinta siyaasadda gudaha maamulka si gaar ah difaaca iyo sugidda amniga dhismaha iyo daadejinta hay-adaha maamulka iyo xoojinta midnimada bulshada iyo nabadgelyada innaga oo ka duulayna howlaha hortabinta u leh maamulka waxaan dhisnay gole fulin iyo hay-ado maamul oo leh awood ay ugu adeegaan dadkeenna muddada dheer la soo daalaa dhacayay dhibaatooyinka faraha badan leh waxaan dhisnay heerarka kala duwan ee maamulka sida golaha fulinta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee muhiimka u ah difaaca amniga iyo maamul dhisidda waxaan tirakoobnay oo tayaynay ciidamadeenna innaga oo xoojinay difaaca iyo diyaargarowga xasilinta iyo nabadgelyada gudaha maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta leh ciidan iyo gaadiid iyo xafiisyo amni kuwa oo la jaanqaadi karaya hannaanka casriga ah ee sugidda amniga iyo maamulka howlgelinta ciidamadeenna kala duwan waxaan dardar gelinay howlaha mudnaanta leh sida nabadgelyada caafimaadka waxbarashada iyo gargaarka hoggaanka golaha fulinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulkeenna waxay safaro shaqo ku tageen dhammaan inta badan deegaanada SSC Khaatumo iyada oo loo kuurgelayay duruufaha nololeed ee dadkeenna iyo deegaanadeena ka jira waxaan diyaarinay islamarkaana dhaqangelinay xeerarka maamulka iyo shuruucda muhiimka u ah sida xeerarka nabadgelyada miisaaniyadda iyo barnaamijyada waxqabad ee maamulka SSC Khaatumo waxaan u socdaalay aniga iyo wafdi ballaaran oon hoggaaminayo danaha iyo wada shaqaynta dadka SSC Khaatumo kaga xidhan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya jaaliyadaha SSC Khaatumo ee dibadda iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dowladiska waxaan safaro shaqo ku tagnay Muqdisho caasimadda Talyaaniga ee Roma Nairobi iyo Jibuuti mudane guddoomiye mudanayaal hawlaha gudaha maamulka ka qabsoomay wax badan xoogaal bay u wada yihiin bulshada SSC Khaatumo waa la dareemi karayaa in shaqooyin badan inoo qabsoomeen muddo ka yar sanad hawlahaas oo ay ugu horeeyaan xoreyntii dalkeenna helitaankii aqoonsiga dowladda uu ka helay maamulkeenna iyo dhismaha hay-adaha maamulka ee kala duwan mudanayaal waxaan doonayaa inaan warbixin dhammaystiran idinka siiyo hawlaha inoo qabsoomay dhanka arrimaha dibadda hawlaha inoo qabsoomay dhanka arrimaha xiriirka maamulkeenu la yeelanayo cid kasta oo dan ina kaga xidhan tahay mudanayaal iyo marwooyin 19kii Oktoobar 2023kii maamulkeenna oo dhisan wax ka yar 2 bilood dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u aqoonsatay maamulku meel gaar ah muddo 2 sannadooda iyada oo raacaysa axdiga aynu ku dhisanay maamulka SSC Khaatumo dhanka madasha wada tashiga qaranka mudanayaal ka hoggaamiye ahaan waxaan magaalada Muqdisho uga qayb galay markii ugu horreysay golaha wada tashiga qaranka aniga oo warbixin guud ka siiyay xubnaha golahaas xaaladda amni siyaasad dhaqaale bulsho ee maamulka SSC Khaatumo waxaan si rasmi ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya mudane dr xasan sheekh maxamuud ugu gudbiyey codsigeena ku aadan
حبين لماذا مامرك إنسى سيخاتم إلى قولها وضطشي غرق لأنك كل مدى هيدها عالمية مدن يروح عن كل مكة للدول لي لأني هيدها عالمية كهول قال الصوماليا هي سفيرة ذلك الدنيا إفرد جودي هي مقدسه كل مدى أيا أياها هو مرداي ولا جاري جولا لا تابن كريو وقيب كان قن دونا هرمر كان كم مارين تحالة من آدمي مو هي جرجار كا مشاريع الدبوديسكا هي سوق بشدة بلشدين نبضين تا يحصلين تا هيذا هرمرين تا أي أمر كي يجوه رئيسي توسع وجهه وجهه الجيل دونا إس إس خاتمه يذا أول راعيو هنان كمشاريع هرمرين تا ذلك دانك ولا شقين تا دور دا فدرال كا يمامر كي إس إس خاتمه مدن جودو مي مدن يال وحن كل ما كلا دوان لقاطي مدح دور دا فدرال كا سوماليا أو وجوه رئيو مدحوينها جمهورية دا يرزودارها حكومة دا innaga oo kala hadalay muhiimada ah in hay'adaha federaalku ka howlgalaan deegaanada maamulka ee SSC Khartoum isla markaana la dadageliyo daadajinta adeegyada iyo barnaamijyada dawladda federaalka Soomaaliya ay u gudbiso muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waxaan kulamo kala duwan la qaadanay xubnaha wasiirada xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyadoo aan ka wada hadalay hawlaha shaqo ee wasaarad walba uga aadan sidii loo hirgelin lahaa deegaanada SSC Khartoum waxaan dadaal badan ku bixinay sidii ardayda SSC Khartoum ay ula jaanqaadi lahaayeen hanaanka waxbarashada federaalka isla markaana waxaanu ka dhabaynay in duruufaha iyo caqabadihii la soo maray ayan marnaba ka baajin ardaydeena iyo ummadkeena in ay gaaraan himiladoodii iyo higsigoodii waxbarasho maamulka iyo hoggaanka SSC Khartoum waxay bogaadinayaan dawladda federaalka ah iyo xukuumadda si gaar ah wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo si hagar la'aan ah uga shaqeeyay hirgelinta nidaamkii maamulka waxbarasho iyo imtixaankii shahaadiga ahaa ee heer federaal 2024 mudanayaal dhanka dhamaystirka maamul dhiskeena iyada oo la raacayo dastuurka ku meel gaarka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaan isla meel dhignay muhiimadda dhamaystirka dhismaha maamulka SSC Khartoum daadejinta maamulka heerarkiisa kala duwan ilaalinta nabadda iyo xasiloonida hirgelinta mashaariic dib u dhiska iyo adeegyada maamulka dhanka kale waxa aanu kulamo wax ku ola yeelanay ganacsatada maalgashadayaasha iyo bulshada rayidka ah ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya waxaan kulamo kala duwan la qaadanay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bangiyada maalgashiga annaga oo soo bandhignay fursadaha ganacsi maalgashi iyo shaqo abuur ee ka jiri karaya deegaanada maamulka SSC Khartoum waxaan sidoo kale ururada bulshada rayidka ah hay'adaha cilmi baarista iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay Muqdisho ugu baaqnay in ay yimaadaan SSC Khartoum xarumo cilmi baariseed iyo kuwa xuquuran ay ka furaan isla markaana xoojiyaan midnimada iyo wadajirka ummada Soomaaliyeed ay u taagan yihiin dadka iyo deegaanka SSC Khartoum mudane gudoomiye mudanayaal shaqooyinkii noo qabsoomay safarkayga aan ku gaadhnay qaaradda Yurub mudanayaal iyo marwooyin waxaan la kulanay sharci yaqaanada u dooda xuquuqda aadanaha iyo garsoorayaal ka tirsan maxkamadda dambiyada dagaalka iyo kuwa dawladda Talyaaniga oo lagaga soo qayb galay shir ku saabsan cadaaladda iyo nabadda oo lagu qabtay caasimadda Talyaaniga ee Roma waxaan la kulanay sidoo kale gudiyada jaaliyadaha Yurub ee SSC Khartoum oo nagu soo booqday caasimadda Roma annaga oo ka wada hadalnay hanaanka wada shaqaynta maamulka iyo jaaliyada dibadda annaga oo uga warbixinay xaaladda guud ee maamulka horumarka laga sameeyay maamul dhiska amniga midnimada iyo wadajirka ummadeena wafdiga hoggaamiyaha ayaa waxa ay kulamo la qaateen hoggaanka u sareeya maxkamadda dambiyada dagaalka iyada oo loo bandhigay xogta dacwad ka dhan ah hoggaamiyaashii dagaal ee duulanka ku soo qaaday deegaankeena kuwaasoo ahaa horjoogayaasha maamulka gooni-goosadka ah ee Soomaaliland kuwaasoo ka geystay deegaankeena sanadii la soo dhaafay ilaa 2007 xasuuqyo iyo gumaad aan loo aabayelin oo shacabkeena lala beegsaday
شاريدها بلشوين تأسس سيخاتبو أي سمج يمسا ميسان له أبلن قاضي قرب استاج يتاجر هذا مامل كأسس سيخاتمو يجو هو جامين دونا برنامج هذا إسكتشجع يا مالجشجع إلو قرشي إلغو هرمريو بلشدة دجاجنا ده أسس سيخاتمو مدن يال يمروين وحنو بوقشكو قادي مجال هذا نيروبيا عاصمة دالك كينيا وحن كلما كلا دون أميرد الله قادرني جن حسيت هذا يهجان كشالية دكية برج أفريقيا كوا أبلن قادر سي شوكتين تاجر هذا مامل كي الدفاع وحن كلما كلا دون الله يلاني مسؤولين تدولة دكية يقارك من ذهية عالمي جاه إفرد جودو يهين نيروبي مدن يال شقوين كنوع قبس نوع قبسومي سفر خيجي جبوتي وحيا هاي إنسان هوس كقرن وحن عصبة رسمية كهلي مدحوينها الجمهورية دا أين ورالها النهاي جبوتي مدن إسماعيل عمر جيلي عصبة دا كذب وحن سفر شقوق عني عصبة دا ذلك جبوتي جبوتي وحن كل ما مهدا الله قادني مدح دولة جبوتي وان كره هذلني حال ده هديان كينا أمنيا نبضة مامولدسكا يا دقيقة بلشو يا دبودسكا وذا شقين تين دولة فدرالكا يهيج سجن لما يصير كاسمها دولة جبلة بوحة ودجان كنا كهنا قاضي وحن دولة جبوتي كعد سنة ينقطع تاجرته لان كحيل كجبل كيا عالم ك وذا شقين تأمن يا حسلون ذا جبل ك وحن سوى كلا كل ملا يلاني هيذا جبل كقاركود جارهان هيذا أرجبلة كإيجاد وان ك وان كلا حاجوني أرمها تاجر هذا معمول بسكا مشاريع ذي كذا كفلوس جبل كجارهان حنانا ذا حولها بيرها يا عفمات وحاني قد بندقني حالة ده حسلوني ده سدوا كرانا كعطاني إن أي تاجران سدوا لقوه لها نبض وارتا دورنا أي كقاطان كهورتاكا عراد دبا ديراتا وحان لكو لاني لقن كإيا سياسيين تا جبوتي وان كوضا هدلني حوجين تا لقن كا مدنما دا إسكاشيغا إيا سلحقل كا لبدا بلشو مدن يالي مروين مدن يقود دومي وحان لكن كسو قد بين دونا hawlaha hortubinta u leh maamulkeena iyo deegaankeena inta lagu guda jiro kalfadhigan maanta inoo furmaya hoggaanka iyo hay'adaha kala duwan ee maamulka SSC Khatumo waxa ka go'an isla markaana ay qorshayaal cad uga degsan yihiin hawlaha mudnaanta leh lixda bilood ee soo socda kuwaas oo kala ah xaqiijinta iskaashi buuxa oo dhexmara labada maamul ee SSC Khatumo iyo dawladda Puntland adkeynta difaaca xaqiiqinta xuquuqda ciidanka tayeynta ciidamada tiro iyo taya ahaanba sugida amniga iyo nabadgelyada iyadoo kor loo qaadayo awoodda howlgudasho ee ciidamada booliska soo gudbinta xeerarka iyo shuruucda muhiimka u ah dawladdiska ee wali aan meel marin xoojinta iyo midnimada xoojinta midnimada iyo wadajirka dadkeena iyo bulshadeena dhamaystirka dhismaha maamulka iyo ka bixista kumeel gaadnimada hirgelinta awoodda adeegyada dawladda ee maamulkeena gaarsiinta dadkeena iyo deegaankeena isku filnaansho miisaaniyadeed xaqiijinta ka hawlgelinta hay'adaha caalamiga ah ee deegaanada SSC Khatumo mudan guddoomiye mudanayaal iyo marwooyin waxaan uga mahadcelinayaa guddoonka golaha baarlamaanka xildhibaanada golaha baarlamaanka SSC Khatumo wada shaqeynta joogtada ah ee ku aadan wada jirka dawladdiska diyaarinta shuruucda iyo shaqooyinka inoo soo wada qabsoomay waxaan kale u mahadcelinayaa maamulka iyo shacabka aynu walaalaha nahay ee dawladda Puntland dowrkii ay ka qaateen kagana jiraan halgankii dheeraa ee lagu xoreeyay dalkeenna iyo iminka kale lagu difaacayo waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa madaxda dowladda federaalka ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha xukuumadda maamulka gobolka banaadir shacabka waxgaradka ganacsatada iyo bulshada soomaaliyeed sida wanaagsan ee wada shaqeynta iyo midnimada leh ee ay u soo dhaweeyeen dhismaha maamulka SSC Khatumo iyo wada shaqeynta iyo wada jirka ay noo muujiyeen maamulka SSC Khatumo waxa uu bogaadinayaa k
كان مهد علينا يا سيدهب سمدره إسلامر كان هير كيو سرعيو أي تالي يده دبدو وقرب تاغن يهين ما ملكو دا ونا بلان قادين ودا شاقين چوكته أو لغو هيكسن يو هرومر وارا أو كهير غلا ديغانا دا إساسي خاتم وحاب بوغادين يا مهد نغنغا مدن عيدما دا كالدوان ee u taagan difaaca deegaanadeena sugida amniga iyadoo ay jiraan duruufo adag oo ay ku hawlgelayaan oo dambayntii waxaan u mahadcelinayaa shacabweynaha SSC Khaatumo meel ay joogaanba maadaama ay yihiin mulkiilayaasha dhabta ah ee ilaashanaya danta dalka deegaanka iyo dawladda isla markaana taageero joogta ah la garab taagan maamulka SSC Khaatumo مدونة قدومية مدونة ياشا بارلمانكا خلفردي جيلابات بارلمانكا سيخاتمو سر رسمي ايو نوغو فرانيهاي واد مهات سنتين